annaga waxa nagu sameeyay arimo badan oo damage aad nagu sameeyay oo aan qofna ku daaweyn qofna ay ku caayin meel looga hadlin koow wiilkeena ku marqaati furtay ee si cadaalad darro labo dhigiso labo rooro iyo ismaaciil asa ka indirtay ilaa gabadha la caayo ee gaartay ya saddex ma taqaana ee markasta wuxuu ahad noo ahayd dad oo dubba la isticmaalay oo anagana ugu dhifanay ahayd ma fahmin ana qof la isticmaalay ma aheyn wixii ilaahay loog yahay maasi ka sheeganay ee hadda sheegaysanaa qudayaal baan baan waxa wulis daahiro daahiro intaas ku noo bilyan ba heshay 1 bilyan ka waxa loo maleeyay intaas ku noo dollar la maasi ka daahiro ninka aad tusmiina fahmin ninkan aqtiyaashe reexay sadawana hatta u fahmay daahiro oo tub raax maya وانك مليون ما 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 wan million meel mooda dadka isoo falo gareey waayo dhan marka roro ku soco niyo warkii koobno koobno marka dadku way walaan 1 million wax ma ahe hadii hadal u sii kunta kunno baraka mar hadii ka dhamaanay lacagtaas ay waxaad baraka ma tiktok laga hele waxa lagu sheegaya maalin ilaahay keen maaragta 400 dollar loo dirjir maalin ilaahay keeno inta lacagtiis ay ka dhamaato heer waxaan waxa qayila markaas oo dhaha insha allah ma sha allah kara wuuna iga jawaabi kara inaan dhoosho muuray oo lacagtaada san haa u cunine inta hal mar waxaaga arursid ma waxa ratid aad ku sameysatid wali wax hata markuu koro safaraayo koro soo gata muusiga soo gata suudo soo gata wadaga marka gabadha aniga gabadha telefoonkaaga isoo baa idin soo gabadha aad qaalaynaayo laakiin ninkan waa inuu go'aamiyo saadiga soo meel dhigtaan gabadha iyo ilmuhu laakiin markasta xil aan laga saaran naga ma fahamtay ilaahay dirti qasab ha gabadha si maas gabadha soo inayso markasta waa dhaqaalayna waxba loo tuura markay tartan inta timaad qolkiiga wax la siina cash ah ma maalo roo tuura ma maalo roo qolkiiga ma tuura dirso shumur waxa weydiisaa shumur waxa weydiisaa ma adda ma inta ugu dambeysay aad dhor bilo kor ugu dambeysay inta account inta xirna kor inta ugu dambeysay kun iyo lacag ugu dambeysay 1700 u soo diray u dhahay guriga gabadha guriga ku dhisanaysa guriga iyo wax ma dhistay ma dhisan wa ana raati ma dhisan muuda ka dhaxlay shamuure muuda ka dhaxlay awgal gudbi dirtaa shamuure muudka ka soo bax min gadaha lay ka dhisan ana guriga anaga ma lihin dadada waa askale ha guriga ma dhisan karo macna si waxba ku badan shamuur beena sheegin ilaahay ka baq waldimana todoba boqol dollar yaa isii kuni todoba boqol ku soo dirjiyay mustaf markii ugu dambeysay waxba ku ma dhisin ha way ku dhisatay guriga waa kana gabadha waa si jingada ay ku dhaba ku dhisatay way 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 taaro la hada ku dhigay guriga taaro oo kara la ku jooga taaro halso ha ku dhisatay ayay aya yashay maada iska si dadkeena iska balan tuqin dool ila dalnad aan 500 baati ugu dir waxaan wax waa ku islaamiyeer ila xarku waa dhistayro soo caabi ninka wuxuu dhahay dhigayso dhigayso fiiri dhigayso wallahi bila maali waa ka way mukhlo ila wado shamuure intu isoo wacay wuxuu ugu dhahay naagti ay iga maseersan waxay u maleysaa inaan naag kale aan masruuf hooyo walaasheediyay la hadal masartirna u soo dir DJ Mustafa la hadal oo ani inaan kula hadlo maryana ma ku dhahay ninkaaga war nin na kala fiirnaa maana abaay oo ma ku wad ma ku la kulaan ee naftirkay ha ku tara wa ku wad naftirkay turaza ka faaya ku soo dir oriyalo ciao ciao alaay hal adiga ila soo xirir waa lagu sii haa shaaftadaada waa leedahay markasta hooyo Soomaaliya tahay oo ilmo noo haysa ilmahaas Allah ku barakeeyay Allah kuriyo taayr nuska posta fodo mun kuwan miskale ilmay kurtado ma tag koran way yar yar ilmay adiga nus post ka soo qiimay inta joogo nus post ka soo qiimay taay ba soo qiimay sana taayr oo taayr ay loobi alaaka anaga ninka san ka hanay gel ninka san ka hanay gel ninkan ninkan nin oo joogo ma aha wa maqan ninkan ma joogi laakiin adiga ku caawinay ilmaha ilmahiina weey ilmaha inay sano laga mahad ilnaya wixii u baahantana waa laga gara qaba Soomaalinimo islaanimo ma fahamti ray xamarnimo ma fahamti ha adiga markasta markasta adigu wanaajinayna ha ka cabsan gaajay ina arag laakiin ninkan waxa waa anaga noo tubaraac aniga ma fahmin
ما نو ادي ادو اسو انت زي اوريجينيسا الله ما يا اسي سو وعنو اسلا سو ودا حدلنا كورا ادريسو ادي غير اسا هذا الشيء اكون كيس انا بدو سو درسو اسلا ودا حدلنا اسكا ودا ورقمنا مرخاتي ما تاس مركان سمين انا اوغاس حياتي قرح سو دو باي سو دو هذا ما تي سو دو هذا لم يزيلن سو دو اكي سو دو وفي انا سيت باي اهم فوعتنا اركع اسن الجيم ديلي يا وردارو وي سو سلام راورا باو كسرى مقالي قالوا كاقال قالي فروا سقال كان مرة أفرتني إسقال تقاي مرة تضوكو نشنبو ورتقاي محيطها إنو أنا أكوكي ملاقي جب سربعاو أفرتني إسقال وفوضة أفرتني إسقال وفوضة يدولي إسي محيطة تضوكو نشنبو يا واكو جرتا واكو جرتا إي آمن أفرتني إسقال بوها هدا تضوكو إسقال وحود تقاي أفر بوغل ادرسوا ابو انا امر على ما ادري ترى واكو بلارين حياتي قرح واكو قرنتا انا واكو بلاري وقرنتا عاوه سدو شموري والله اسكو راعي لعاوي والله عاونيا حياتي سدو ابا سؤال من اروينا الشيغو هي سدو ايه وعربه ورته ولا كان شموري معركته كل قوطعه ايه مثل لوات هدا اسنفتركي سوو اوغاداي ان نلش مركه كوغو هوري صورت فضو دهي مركبة تاسر أنا مركلة عايزين. ما أبايا اسمه أنا مرول عفير الماس إمام هذا درت لحطوا عاوية. أبايا ما يا لب ما لهان شموري أنا مرك هرب قرب كيس وع هذا نقرب كيس عام فانته. ما له. ديجي أنا عفير ديجي وأقول هذا يا مي مخلصة برو كازو. أبو إلهي درتي سمعركتي أنا وأكو أجا وأنا وأكو آمن سنة هاي ما فانته. ilaahay dartiisa waxa uu qabaneysay haddana uu qabo maadaama lambarkaagi akoonkaagi wax walba wax bin aadan horta fiiri dadka bin aadan ku waxay qof walba wuxuu rabaa ilaahay dartiisa laakiin qofka wuxuu maarayta ilaaha og ma fahantay en hadii maaragtay wax li wajiga la u sameeyay qof alaala bin aadan wuxuu ku dhaw ama meel alaala meesho ka imaado wuxuu ka qaala hadii maamuu dartooda xataa ma fahantay ku sheegay احتسب اجرك عند الله اجرك الهي كسي وحا اسمينو سد الهي درتيس اوغو سمي ادون قف هذا الكيس فيرنين ادون رير كومنت هذا الكود فيرنين بكوس رير كومنت ما انت ايغ وحا او قبن كران شموري هاوي راتا ما جرتو اني كومنت كاس اما هذا اي كو قران اما اني وحا كو دهان بيم كو شيغا شموري هو ديفا ان هو اي قانا وح او قبن كران هاوي راتا ما جرتو ayaa in wax loo qabto u baahan maanta hadii ilaahay dirtiisa akoonkaas ugu haaneysid oo bari in maaragtay oo amaamad loo dhajiyo amaamadiisana in loo buuxiyo wixiis aa u dhameystiraysido sidoo hore aa ugu dhameystiraysay ilaaha kullu og anuu waa ogahay marqaati shamuure naftirkiisa uu ogyahay ani kitaab jaamaca gacanta u kashi karam faante aa ugu dhaarana ina hal dollar asleeya ani igilin adna ku galin wajiga ilaahan fiirna aan qof bin aadan ma ka cabsanaayo qof wax karawana ma lahan bari khabrigaas kaligeena aadan faante hadda ilaahay dirtiisa wixiis ina ugu haasid oo sidana loogu dhameystiro sallallahu mubarak way way shamuure mid ku sabax hal mar waa maasan tahay uu ku maqlayaa abaay adiga ma aroosa ku jirtaa maxay tahay aniga profile ku saaran bara gabiga dheeya idin zafe waa ku han baleeyaa gari han baleeyaa inay daafta mar rabe soo duuba intiraada ana aroos uma joogi aroos uma joogi dhageyso aroos ay ka weynaa markaa ma duqoway ma baska jacalaanay shamuur gabar allah ku barakee xoolaha ku socda أنا أعرف أن هذا المكان هو مكان جميل جدا.